السلام عليكم كلنتو وناكسن مدنياري مرويين ومد الصوماليات ملو الباد جوكتان وبرنامج كي أنو قهد ليني تحسيده أنو قطلق لنا الله ونحرسته بروفيسور عمر إينو وكمي ده أقوي هنده الصوماليدا كارهانا لغو حسوستين وهانين آد وغوها القماة دادكا دولمان الصوماليدا هانولاتو ومدال دادويني ولغاها اللو يسبدل كانولوشا بلشادة الصوماليدا سامينتا قوانا دا سياساتا حقوق الإنسان كي يارمها بنادن مدا كاقايبغا لو رايغا كوبيري هانولاتو waxaan hadda yar la joogaa marwo saamiya farajalah sheeq nuur oo ka mid ah dadka u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya waxaan jecelahay inaan bal wax ka weydiiyo taariikhda iyo aqoonta ay u lahayd Allah u naxariistay professor Omar Eno maama iga waran professor Omar Eno marka hore waa kaaga tacsiinaya geerida ku timid marka xigta maxaad iga sheegi kartaa taariikhdiisa horta inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un markaan maqlay een geeridan usbuucan horaantiisa ay ahayd een isniintiyan u malaynaa een talaadadiyaan maqlay naxdin waxay ugu noqotay aan qaadan waayo waxaan ogaa isagoo qof habiya farxaan ah bashaash ah een xoog leh een caafimaad qaba asagoo ladanoo ma aragtaa very bombastic aan ogaa suddenly waxaa la yiri uu dhintay marka horta aad iyo aad bay u naxdin badnayd shaqsi ahaan waan isla soo shaqaynay arrimahan la dagaalanka cunsuriyadda ayaan iskala shaqaynay waayo taariikhdiisii marka halkuu ku dhashay halkuu ku barbaaray waxbarashadiisii maxaad iga sheegi kartaa wuxuu ku dhashay magaalo muqdisho xoogaa yar u jirto afgooye la dhaho aabihiisa Eno waa la dhihi jiray nin magac lahu ahaa familkiisa oo dhan waxay ahaayeen dad educated ah ayay ahaayeen marka walaalihiisa hadda dunida afartiisa dacalay ku kala nool yihiin sida Soomaalida intooda badan laakiin wuxuu ahaa isaga iyo walaalihiisba siiba Maxamed dadka aan waxbarashada ka gambanin oo si wada waxbarashadu moogtaa xuduud ma laha way sii socotaa marka nin waxbarashada ku dheer uu ahaa marka markuu halgan ka galay wuxuu arkay dhalinyarada Soomaaliyeed siiba ummadan faquuqana ta kooran inay waxbarashada dhinaceedana ay dib uga dhacayaan marka jaamacad Atlas uu bixiyay ayuu ka furay magaalada Muqdisho si dhalinyaradii ma aragtaa meelay wax kaga bartaan xitaa haba yaraatee ay helaan waayahay waa ka waraysan doonaa wax qabadkiisii laakiin hadda iga waranto marka qoyskiisii noloshiisii maxaan ka naqaanaa qoyskiisii wallahi waxaan ogahay afar gabdhood iyo wiil inuu ka tagay gabadha xaaskiisa Farida London ayuu igu baray 2 sano ka hor waxaan Farida iyo gabdhahaba uga tacsiinaynayaa geerida naxdinta leh ee timid naxdin kale tacsi kaleento iyadana Tiiraanyala waxaan u diraa Jibriil walaalkiis oo Milano ku haya intuu xogaa yarey ahayd intuu bukooday marka Jibriil agtiisu ku dhintay Jibriil aasay marka Allah yarxamo samir iimaan Allah idin kasiyo way marka Omar Eno Allah u naxariistay waxa lagu tiriyaa inuu ahaa ka soko aqoontiisa nin u dhaqdhaqaaqay inuu wax ka bedelo nolosha dadka uu ka dhashay ee Soomaaliyeed dhibaato dheer ay ka haysato marka laga hadlo xagga siyaasadda iyo dawladnimada iyo tacliinta iyo dad xaqiiqatan aan waxbarashada dibadda ee dalka la isku diray iyo tan gudaha iyo waxa la yiraahdaa horumarka dawladda laga helay waxa soo dhan dad ka takooran u muuqday arinta maxay kula tahay Omar xagee ka keenay dhiirada nooca dhignaanta noocaasa inuu sameeyo Omar dulamka wuxuu ahaa dadkii markii hore kooga horeba ka gilgasho ahaa waayo markaad Soomaaliya joogtid dulamka waad arkaysaa meel walba iska yaalayaalaabo dadkan siiba dadka reer guuraaga ah dadka sedentary-ga maaha oo maaragta beero qodotada dadka iyo dadka xeebaha dadka cunsuriyad saas ma laha ee waa dadka reer guuraaga culture-ka reer guuraaga leh ayaa cunsuriyada aad ugu fog tahay si qodo dheerayna ugu fog tahay marka markaad xamar joogtid ay iyo xeeba lama aha isaga inuu warar adoonkaas maxaa meesha joojiyay inuu yiraahdo war midkaan xunka naga dhaqaajiya war boontan qashinka naga dhaqaajiya yani waxay kamid tahay wax lagu faano oo agtooda ka yahay marka Omar Eno taasuu ka gilgishay isagoo taa ka duulaya isaga iyo walaalkiis waxay heleen waqti yaro waxa jirta equal opportunity Soomaaliya ay soo martay oo dadka aan loo fiirinaynin qabiilku ka dhashay iyo meeshuu ka soo jeeday wax ma yaqaana lagu tartamay ayaa jirtay marka waagaas isaga soo baxay iyo dad yaro far ku tiris isaga iyo walaalkiis oo markaas soo baxeen America aaday marka markii dagaalka uu dhacay oo la filanay in dawlad ay baxayso dawlad kale inta ay soo galayso ayaa haddana cunsuriyadii badatay oo xiriiqii qoxootiga hatta ku bateen oo dadkii dhibaato zaa'id loo geystay waxaas ka sii xanuun badnayd marka la yiri cunsuriyadii hal laga dhigo weeygi dawliga ahaa dawladda lagu maamulay oo 4.5 ay saa ku noqotay dadkii koobaad ee ka galgashay ee ka qayliyay TV walba hor istaagay idaacad walba ka hadlay xitaa White House ku dhex istaagay oo arintan uu ka doodayay ka dagaalamayay jaamacaduhu ka bixiyay maxal la jiray lecture oo kaga soo horjeedo cunsuriyadda Soomaaliya ka jirta ku ifinaysa nal in waxan ay tahay fool xumo badan lana rabo in laga gudbo ka qayb gal oo raayigaaga ku biiri Hannoolaato waatay saaxiibayaal wali waxa daawanaysaan barnaamijka Hannoolaato oo aan uga hadlayno geerida naxdinta leh ee Allah u naxariistay Professor Omar Eno oo dhawaan ka baxay dadka Soomaaliyeed kuna geeriyooday wadanka Talyaaniga haddeer waxaan ognahay inuu shaqadiisii iyo wixii uu haysto dhan uga soo tagay si uu dad wax u baro oo jaamacad furay waliba jaamacadaas dadka saboolka ay wax ka dhigtaan arinta maxay kula tahay kaalintaas uu ku lahaa bulshada yaa buuxin doona hadda Omar meeshu ka baxay horta kaalintaas isaga qeyro ku jirta iyo binaadnimo ku jirta iyo maxaa la dhihi jiray libaxnimo uu u dhashay ayaa ku kaliftay inuu arintaas uu ku dhaqaaqo laakiin waxa jirtay oo ku sii dhiirigelisay inuu Muqdisho tago UN-ta ayaa iyo European Union-ka ayaa funding waxay ku bixiyeen in iyadoo dagaalkaas xataa sii dhamaanayo in Muqdisho kaliya Soomaaliya oo dhanba laga furo jaamacado waxbarasho dhalinyaradan qoryaha la wada ordeysa oo 20 sano aan wax barasho ah helin bal waxa la yiri jaamacadaha loo furo funding-ka waxa soo qaatay qolya Soomaaliyeed aad tageen Nairobi Soomaaliyan u furayna ma dhahay aniga qabiilkayga u furaya marka markii jaamacadaha iyo iskooladii xamar laga wada furayna kulligood qabiil ay wada noqdeen iyo qof lacag leh marka dadkan maadaama ay dad dan yar yihiin awood uma lahayn waxa ku kaliftay isaga qeyr galsi inuu dadkan bal u furo jaamacad uu furay uu ku dadaalay faculties oo sameeyay all of them art faculties and markii xitaa dhalinyarada ay ka soo qaban jibsa $20 oo shahaadada ay ku gataan xitaa ma awoodna isaga jeebkiisa qarkood ka bixinay yani illa herkas ayu ishil saaray inuu dadkaas wax u qabto waxana waa wax qarameed hal qof kaliya wax u wadi karo ma aha marka waxaan ognahay inuu ka shaqeeyo xitaa mararka qaar si shaqadaas uu xoog u saaro inay jirto xitaa in mararka qaar dawladdu soo jeesay in xil loo magacaabo wasiir laga dhigo oo sidoo sheegay laakiin waxa soo dhan uu diiday inuu ujeedada uu leeyahay uu gaaro oo ahayd inuu noqdo nin macallin ah oo dadka jahliga ka saara kale xil noqo waas ka dhici kartaa dad inay wax weyn la tahay kale xil qaade war naga aamus aan qolkuugu soo xirtay codkaaga yaan u dheerayn codkaaga yaan la maqlin halganka dadka isku ku hayaan u haysid ka jooji isaga waa waxaas waxba u muusan arkin oo way nin buuxuu ahaa nin professor uu ahaa jaamacadda Oregon ku taala Mareykanka ayuu wax ka dhigayay marka uma baahnayn and xelan ku siilay kalkaal kursi isoo fadhiiso that was nothing to him laakiin waxa la weyneed inuu jaahilnimada dadka dulman dhalinyarada dulman bal xoogaa yar inuu wax soo dhaweeyo kaligiis waxana waa hawl qaran ko dhan u taalo waayay su'aasha dadku ugu celiyo marka yaa buuxin doona kaalintu baneeyay kulada wallahi tiiraanyo hor laha xoog lahaan hor taala kaalin weyn uu baneeyay Professor Eno kaalinta uu baneeyna maanta dhalinyarada dadka dhalinyarada oo hadda wax soo bartay oo hadda ma aragta taayga wada xiranaya oo hadda raba dunida inay la jaan qaadaan war haddaad cunsur tahay dunida lama jaan qaadi kartid afrikaan dad cunsurinayay haddaad tahay ila afrikaan aad tahay haddaad isku malaysid qofku Soomaaliga duu isku malay inuu san afrikaan ahayn muraayad hor istaag isfeeri balyaata isfeeri bal hor dad ku nooshahay afrika tahay afrikaan aad tahay laakiin marka dad kale afrikaan adigana aad oo waliba Soomaali kula oo dariskaaga kula ah oo qofka dariskaaga Soomaaliga war walaal kula yahay marka taasna adiga arriixdeed adiga dad ma noqonayso jaakada gasho oo kiyaalo gasho waxa dabta gasho koofi gasha daartid but you are nothing as long as you are managtay dad at takooraysid adigana ebrata way maxaan ku xusuusan doonaa bay kula tahay Saamiya marka laga hadlo hadda marxuumka waxaan ku xasuusan karnaa geesinimo dhiiranimo iyo inuu meel walba istaagay oo ka hadlay oo ka qayliyo dad walba ka qayb galay oo yara cunsurinimo Soomaaliya ka jirtay Joojiya umad iyo cunsuriyad taas ay aad loogu xasuusanayo aad uma soo dhamaan maxaa kale noogu dirlayd والله ولي وانا حسنها أنا قلت تيرانيا ذا ولي وانا وجرتها برور ديق ذا وحن ده لها لسي وذا بروفيسور إنو مال والبهلقة قبته مقدسة هلقة قبته جامعة دن ودسي وبحية محيط أتلس بروفيسور إنو University of إنو هلا بحية this is my محل هجري an opinion الله يرحمه لكن دبكن وشدي السجع عنتي دبك وكشدي ها إن لو هالجمة إن لقى قيليو إن لقى حضلو إن صومالي سود إن ده فرتو لقى فقاده فعمدا لقى فقاده لقى فقاده أيام رجعنا تلني رضا ينهوش سوطاله كقيم قال أوراي جاك كبيري هانولااتو سيادو هشوم مقالة وصوب فضلا سبسكرايبر نقو سيانو أوجا نتسموين كأد كهشين لايك صار أما شير oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada wixii talo ama tusaale ah fadlan ha naga baqayn ee hoos noogu dhaaf mahadsanid